odayaal iyo waxa kale ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa xukuumadda Soomaaliland uga digay inay soo farageliso shiray dhowaan qabsan doonaan. Warkaasi waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhidar. Shirkani jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay ku qabteen Salaadiin aqoonyahan waxgarad iyo cuqaal ka soo jeeda gobolka Saaxil waxay kaga hadleen qabsoomidda shirka dhawaan lagu wado inuu ka qabsoomo deegaanka Baxra Saaf ee degmada Laaskeel. Aanay sheegeen in shirkaasi uu yahay mid ay danahooda kaga tashanayaan iyo aayahooda, kuwaasi oo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay xorriyadooda u soo celiso dad loo xidxidhay qabanqaabada shirkaasi. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo Suldaan Shariif Batuun oo shirkan jaraa'id ka hadlay waxay sheegeen in xukuumaddu ay cadaadis gaara ku hayso bulshada gobolka Saaxil, aanay tusaale u soo qaateen shirar dhowaan ka qabsoomay gobolka Togdheer oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Xaaladaha ka taagan gobolka Saaxil ama yaadona Saaxil bay inta Ciise Muuse deegaankooda ah oo ilaa Togdheer ilaa Maroodi Jeex iyo Saaxil saddexdaa gobolba arrimaha maanta ka taagan cadaadiska saaran waxyaabaha beenta ilaa inta afhayeenkii madaxweynuhu uu kaga hadlayay shalayto intay maxay ahaytoy uu kaga hadlayay madaxtooyada, waayo ninka afhayeenka madaxweynuhu da hadduu been sheegay waxay noqonaysaa madaxweynuhu been sheegay. Uu waxaan jirin iyo tilmaam xun uu ku tilmaamay dadka reer Saaxil tekniko iyo wasiirro un magaaladii soo galay markii la wadaa xidhi xamaalintu baan la shiraynaa iyo waxa inkaas haddii meesha dee wanaag laga rabo xildhibaanadeedii odayaasheedii aqoonyahankeedii dee burcoy la Hargeysa dadka jooga dee loo yeedhi lahaayo dabeetadu waxba la isweydiin lahay si wanaagsan baa ma garanaysaa. Halkaasna waxa weeye wixii horuunba wax lagu sii darayaa waxa la yidhi lix teknika ay watee yacni ma wadada loo fadhiyey waxa weeye markaa yacni intay waxaanaanu ognay daraatay qoryaalaha lagu shiray maanta beer baa lagu shiraya. Waxaan kan Ciise Muuse ka horey waanu sheegnay waxaan war beelaha Soomaaliland dhan baanu yeedhinaa dowladdaanu yeedhinaa kii horeba Sacad Xaashaal shiray dowladda dhowaa kii nala joogtay. Maantana haddii Eebba xugmaayo waxaanu leenahay shirkaygeenu waanu qabsanaynaa, xumaaninaguma jirto, cid kastana waanu ku casuumaynaa. Dowladdana dee mar hadduu afhayeenkeedii hadlay wuxuu afhayeenkeedii ku hadlay waa madaxweynihii baa ku hadlay. Beeshaasi gaar weeyo uma shiri karto beesha Saaxil. Ciise Muuse ma shiri karaan. Waxaa og tihiin oo arkaysaan oo miidiya ka socda gobolladii kale iyo dadkii kale inay shirayaan oo shan wasiir ay ka qayb galeen oo qaranka ay yihiin, in qarankii dee laga takooray oo gaar loo saaray oo xabsiga lagu gurayo oo danahoodii loo diiday inay ka tashadaan oo dadka inay la tashadaan loo diiday oo cabrin dee la cabrinayaa baan u aragnaa. Taasina mid naqabata maaha. Danahayagaanu ka tashanaynaa, danaha dalkayagaanu ka tashanaynaa, dadkaanu la noolahay baanu ka tashanaynaa. Waxa weeye wanaag baanu ku tashanaynaa, xukuumaddaan tashanayne. Wixii sadeew halkaa ka soo baxa ciddiile baa ka mas-uula. Sidoo kale duqii hore ee degmada Berbera Cabdi Jaamac Ducaale Cabdi Musbaar iyo xubno kale oo aqoonyahan iyo cuqaal iskugu jira ayaa sheegay in shirkan cid kasta lagu soo marti qaadayo waa mid tusha kaga timi. Waxaa u daliila haddaa gobolka Saaxil waxaan filayaa nabadgelyada cid uga la xajaclo rooni ma jirto. Waxaa daliiltaa waa laba wada ay leedahay Berberio ka baxa ilaa weligeed ilaa waaqeed ha la soo sheego gaari lagu baadhay, gaari alaab lagala degay, ma dhicin mana jirto. Waxaan leenahay annaga ayaa cid walba uga lixajeclo roonta Berbera hadday tahay iyo ta dalka hadday tahayba. Waxaa ummadna dhex maraysa weli wax lagu baadhay ama wax maxaan ku dhahay lagu aflagaadeeyey maay dhicin baan leeyahay. Waana la wada ogyahay, waana ogtihiin idinku ummadda haddaa tihiin. Waxaanu leenahay waar nabadgelyada cidda wada ee xumaynaysa waa la arkaa, waana la ogyahay. Caburinta intan la eg beelaha kaleba waa shirayaan. Beel shiraysa waxa wax looga soo saaraya. War hadday shirto oo waxay tabanayso sheegato oo waxa ka maqanay maxaanku dhahay ka tashato dahda ceeb maaha. Shirka nabadgelyo waxaan la socdaasha horu sheegeen waxaan leenahay Soomaaliland ka soo qayb gasho hadday beelaha tahay iyo hadday xukuumadda tahay. Waxaa kala raacsaa inaanu ku macsuumayno cid kasta oo reer Soomaaliland kana qayb gelino talada aanu ku hayno meesha.
وعرادة ماشى وعن قوانا واتلاهر وعلي تلاهر كا ولا رجع تلاه هذا نبلو ديبه سومالي لاني إله بارد كل أرشو إله بارد كل أرشي من عدو تنمي إذن كتهي مرحلة يعني سيدا أو قهر ليساري آموسكو كهلانا أوسي يروت عيف أو قهر ليو أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول موبيل أنا أقول لك وحب أقول مايو وحن لي أقول لك أنا مجتمع الصومالي لأن من لا أقول إلا من لو يعدو والمرحلة تهاجر أنا أقول إذن كملهم حق بان اللوبة هي وحن لي لنكي شرعي تهال عدري هورت محمود حاشي هدي في شرع فران لو تاقي لانا إساقا واتي شرعي تلي ريسل كديل لها دها بيسو قرس تنواتي ليدي وحن لي حتى عقل ليدهين ودمير ليدهين وار عيد وصوتر تساحي لو بل انتو مجتمع اللي حمرتان قد يسكا قبطا هدي قورتي سليبان قال با ما انت قورتي دا عيد هايستا ايه قدومية قورتي حق إساقا قلوها إنو أفر وضي انتو دولي لحظة وبردو بيرها سول احمر او بل وحي كعبان يالي يالي ترتصو ايه ما ترتو وحن لي يلما دي خيارو هورتا تاسواتا طلبات شركة أنقو ما انتا آنو اسكو ويدينين بيلاح دايادا ورمية وحل الانتان قيد كتغين بقرتا دلسي آخرستا حتى أنو قردرنا إيه هدينا لقى قردرنا إيه بقى أنو أنو حسكو ويدين لهين إيه أنو أولان لهين محا إنو دانا محا سيدان لينو قول ليه نين كدي داني سو إساقو فيدنا موضو مياني قانا كدانو أحاتين مياني قبيل كدانو أحاتين حدو شروع بيش عسي شرطو أوي وحسو ويدين سوي ترام مياني نيه قردرنا إيه سوي قردرنا كا إياقو عيدة بدا كواد وداني له واسح إياه كلاوا غلط war aqli haday leeyin iyaga ba oran la ordo meel isku tago oo la wixii lahay dhigay ee uu ku beeray dooga markay ilaahay roob ka shubo dooga dublooma beere dhulkun buu ka soo baxay ilaahay ba ku beeray meel la wixii lahay dhiga laga tirtiri kari maayo xarig lagu dhameyn maayo la baabin kari maayo waxaanu leenahay horta markii hore xukuumadu waxa la hadho oo maanta adduyadu maanta uun maahay حريت ما هو قول ما يسي داد غير كان عيسى موسى سيدان لو إريان أيو سلا دين تيسي لحري هديا لورن أيو شرك لو ديد أيو عبرين تلسار أيو عيدان كلا دول لغاية ميل والبا عيدان سيدان لو ديگاي عزان مالي در سومالي چنل هرگيسا